xafiiska hantidhawrka guud ee qaranka ayaa waxa uu soo saaray warbixin ku saabsan baaritaanka maaliyadeed iyo sidoo kale u hoggaansanka sharciga, taasoo waafaqsan dastuurka dalka si loo ilaaliyo hufnaanta maamul maaliyadeed ee dowladda. Waxaana hantidhawraha guud ee qaranka Maxamed Cali Afgooye uu warbaahinta la wadaagay warbixinta baarista maaliyadeed iyo sidoo kale u hoggaansanka sharciga ee uu soo saaray xafiiska hantidhawrka guud ee qaranka. U hoggaansanaanta shuruucda, sidaan idiin sheegay, waa mid aan fiirino in loo raacay hannaanka laysku waafaqsan yahay marka la isticmaalayo kharashaadka qaas ahaan. Waxaan helnay qaladaad gaaraya ilaa 240 in ka badan oo meelihii aynu eegnay ay ka yimaadeen ay ahaayeen diyaarinta warbixinada maaliyadeed, hubinta kharashaadka, sida loo maamulay heshiisyada ay dowladdu gashay, ururinta dakhliga hay-adaha qaar ka mid ah ay qabteen. Saddex sano ka hor waxaynu ogeen dakhliga hay-adaha dowladda inay ayaga qabsanaayeen isticmaalayeen, ayna middaasoo ah mid aanan waafaqsanayn shuruucda maaliyadda dalka. Howl iyo shaqo dheer kadib waxaa dhacday in hay-adaha dowladda dhammaantooda laga wareejiyo ay howshaas ay qabato wasaaradda maaliyadda oo runhaanti ah meesha looga baahnaa in howshaas loogu qabto. Sannadka 2018 waxaa jiray hay-ado weli ku dambeeyey howshaas. Reportkeenii aan soo saarnay ama warbixinteenii, qaar ka mid ah howshaas way saxeen, waxaana dhacday in khasnadii dhexe ee dowladda lacagtaas la geeyey. Meelihii aynu eegnay ay ka yimaadeen ay ahaayeen adeega xajka iyo cumrada oo iyadana mid kale ah. Markaan ummadda Soomaaliyeed aan ka helnay cabashooyin tiro badan inaan sannadkan ku darno baaristeen oo aan ogaano dhibaatooyinka ay ummadda sheeganayeen, wixii ka jiro talooyinna aan ka bixinno. Cabdulaahi Daacad, Televishinka SBC, Muqdisho. Anigusa waxaan isticmaalaa Samtel, isagu ma uu isticmaalo Samtel. Anigu in badan baan Samtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. Warmaa ahayn run miya? Waa runtay. 24 saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaho, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.